السلام عليكم ولاليك قالي أد بدين سلام يا ما أنت وحان إنسو دياريي هابريك با بلاس وباش مسكوش لو كلين غريستو قدا مسكوش للادا كاليكتو وحان هاد ديميش كوش واي وان بيا وطبان لا سميسا ربا طبان لها وحالاق ربا شانلا وحالاق ربا سيديد لتر او بيا لابا لتر او بيا كولورين كا إنا لغو درال ربا marka labadii biyaha hadda aan ku shubtay malee hadda bi aan ku shubtay labadaan daawada aan ku chlorine aan ku shubanaya labada markaan ku shubto waxaan ku darsana saddex biya bahashan aad kuulashahay saa u jeedin qaac bay bixinaysa tan kale hadaan ku sii shubay ka sii dareysa qaac zaid u bixinaysa marka sameysan rabtid waxaa laga rabaa jikada iyo misana meel oo ciyaalka aan ku dhibeyn inaad ku sameysid waayo guriga hadaad ku sameysana dhaadad qolka dhan qiiq u qaan noqonaya baashinay samboorka ku kicsaa laga yaabaa marka say wasaqda ay u dhaqayso waxa musqulaha ku dhadhageen madmadowga ugu bixinayso ay u kulushahay baashaasayd saa u jeedin hadda biyo kulayl kuma shigaayo waa ayda leh waayo hadda acidkeedu waayo wax saas u kulul acid kulul ay qabtaa acidka lagu qaso hapric power plus saa u jeedaan marka waxaan sameynaynaa biyaha marka baaldigaas waxaan beeshin kalaan gooni ugu qasanayaa biyahan marka aan isku daso gooni ahaan aan ula dhigo ayaa waxaa la rabaa hadda marka todoba shanlihii aan ku shubay waa u jeedeen labada daawo hadda aan ku daray oo labada liter ah todoba liter ay noqdeen waxaan ku darsanaa saddex biyo oo aan ku darsanayaa saa u jeedaan hal aan ku shubanhayaa hadda meesha sayt waxay tahay waa sideed liter waxay isku noqonayaan kii sagaaladan waan soo cabiranayaa iyo in ka wareerin kolorinka saa u rabtiin lambarkeyga waad aragt mar walbaan markaan wax sameynaya aan soo sheegayaa alaabtaanayta kolorinka daaritiin shaambada daaritiin lambarkeyga meesha kasoo qorto whatsappka igala soo hadlo waan iin diyaarina alaabta waana in sharxa markaan alaabahan anaa haayo gurigeyga ugu imaani kartiin shaambaha daaritid shaambada alaabteedaan rabaa rabaatan la taban la saaratid ayaan u kalgadaa marka kemikadan ku siinaa adaa gurigaada ku sameysanaysid marka saa u jeedaan bahashi hapric power plus ninkii garanayo waa kan had ninkaan garanayna bahashan tan waayo musqushaa lagu dhaqdaa musqushu waa ku shubaysaa markaa ku shubtid 5 minute aad gudaheedaa ku shubanaysaa 5 minute aad usugi buraashkaada qaadana marka buraashkii aad musqusha lagu dhaqaayo aad dhexgelinaysaa marka wixii madmadow ahaa meesha kaaga dhignaa oo kaaga mirirka iyo wixii dhan way kaaga saaraysaa waxay kaaga dhigi cadaan sii marka jigta dharka marka lagu dhaqaayo camal dharka cadcadka jidka wasaqda ugu saarta camal ay ugu saaraysaa marka hadda meeshaan beeshin kalaan kusoo diyaarsaday biyaha kale kuwaas oo ii qasmanayaan beeshin kalaan soo diyaarsaday magacyadooda aan ka sameynaan qoraal ahaan aniga af soomaali kuma qori kari uma aqaano marka waxaa in kugu qoraa ingiriis ahaan ayaan kugu soo qorayaa qoraalada waxaanayt soltiga iyo waxaanayt waxyaabaha kale marka saa u jeedaan hadda waxaa waaye qasitaankii unbaa intusahayaa
qasitaankii unba intusaayaa hadda sii loo qasi lahaa. Laakiin mar kale waxaan ii soo videoga dambe insha Allah waxaan ii soo gelinayaa waxyaabahan dhan maca magacyadoodii bis aan ii soo gelin hadduu Ilaahay yiraahdo. marka walaalayaalow gabar walaashay waxaad dhidhaysay gloves soo xiro. walaashay gloves markay ugu jiraan aniga wax ma qaban karo, markii iga raali naqo adoo raali ah gloves-aasayt gacmaha intaan gashto wax mase samayn karo, dadka gacmaha ka dhiidada ahay iga raali naqo walaashay macaan. thank you saad igu soo sheegtid, waayo advice waa laisku leeyahay manistuera. marka ilaah unbaan qaldamin, bilaadin aanaan waa qaldami karnaa, waa baayo waxaasayta qofkii anaga ii soo gudbiyey cilada caadi aada buu ugu mahadsan yahay. qofkii ku jecel waan ku dhihi karaa waxaan iska bedel kan iska bedel walaashay. marka iga raali noqo, haddana shalayt waad ii sheegta, haddana waan soo gelinaya bahalaas markaan gashana gacmaan ka dhiidadaayaa, marka wax ma qaban karo. laakiin insha allah waxyaabo kaloo dhididkii iga soo joojinaa ii soo sheeg aan ka gashan karo. marka hadda waxaan isku daraa ujeedid waa cusbada bahasha sayt ay leedahay acidki iyo wixii aan isku daraaya. marka iga raali noqdo, marka hadda waan ku darayaa loriinka ku darsanaya. marka labadaana waxaa la rabaa inay iskalaan saa ujeedaan xagga biyaha igu daartay. intana waxaana marka gelinayaa si fiican u fiirsado saa ujeedaan. marka biyihii xagga aan ku diyaarsanay biyaha caadiga labada litir oo aanaad soo filanaya iyo xaalaho yar oo igu filan aan rabaa isaga inay isku xagalaan, aan rabaa biyaha dhan lagu madufuri karo, aan rabaa inay isku kaa dhexgalaan. walaalayaal waa iyaga waana guriga ku sameynaysiin ciyaarka iska jir baashaan markii la sameynay qiiq badan waay. hadda guri meesha aan ku sameysanayo qiiq too much waay. marka iska ilaaliyo meelaha ciyaalka ay joogaan camal markaasaa ku sameysan waayo too much ilaa waxay noqonayaan too much qiiqay noqon iska ilaaliyo. marka kaana iska dhex gelinaysaa inay isdhex gashaan qaba baashaanayd hadda biyo yar aan ku darsana, biyo yar u baahday in halho yar aan ku darsado waayo. laakiin kulli hal mar kumuuda shubi kartid
وايد انا اسكو في عسكو كان حق الشهر رمضان ايتا كم ريف بربر اني كايل لنا الروح زين يدخل 10 مينيت هذا وجيدان ال اي وحال رو اي كدلاشو مركه اي هيفا جوزو سفي على الاسكو بيننا يا ان شاء الله يعني اكيد ما هلين جنين كاسه بس نسيت الجويد كم تسمي انا خلاص مين انا بدي نفسي كهلا نبش كان بل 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 لكن بل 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 كان بل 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 dadan garay santii hadduweeyta inta saayi aa u jeedan way ayo laga sameeyay waa sameysay gurigaaga ku sameysay tuu bii marka kalaradana kalar kaartid aad aad u jeedeen waa buluu anigana saa u jeedan kalar kaartid aan ku sameysan kalar kaartid oo baa ku sameysan hadaartid guuda ka dhigan kartaa hadaartid jaala ka dhigan kartaa daaritid waxa ka dhigin kartaa green ka dhigin kartaa marka the color you wish white has hal color ku go'an ma jirta hadda saa u jeedan color ko aan ku daraya color green color aan ku darsana waa green color color shampoo aan ka sameeynaayo Sambal yang malin ni, hamur ini sambal macam bahasa. Habis kau plus ada clean toilet. Apa? Toilet. Emak. Clean. Bahal nggak sampai ni? Kau kasar. Terus kau kasar. Lalu kau dah kelar berapa? Mana? qiyaasta tawalla hadii lagu dhaho bahashan tawalla it means tawalla dhan biyo lagu mushubanaya halshan oo hal 5 liter biyo aan ku shubanaysa beeshin ka kala lava liter oo bahashan ayga kulbinta ida wadto 7 liter soomaano aagadaha yar ka gadisatay lay 3 biyo aan ku dhisnaysa is gonna be 10 ml marka sa u jeedin bahashan ayga green waa jirtaa ayga green waa jirtaa waa la isku diyaarinaya in aan ku soo daro marabo laakiin af Soomaaliga ii gambinooyay ha ila yaabino dalkaas waa xiliga in isticmaali laha ingiriiska in isticmaalaya
soo wadi waay marka fiis soo rag xantaad meel arkay ka kaliye suuxi yaa saani ku darsado waay bi kalaan ku darsana ila arka biya sa ujeedan hada biya cad ala maleena biiska caadi biiska caadi ma kuleelka ka baxay marka uftiin gacmaha taa ku ololayaan meel yar ay ka qaataan hada si ila muusika taa si bil bil ila muusika taa na wax ka qorti marka saasa jirta saasa jirta saasa jirka ila arka samaa ka tayari zako ali bi gudeya sana mimi na video misho kuna siku wa utafanya hiyo shamba ali alo video ga ujeda ka ajisina na kwa kwa hiyo na kula da mati ke sad u fuwosha walbo ina bilaw ka bilaw tilay hasbi no am fahmi already marka iska jare bilaw ila da mati kwa mtandao no kwa sala ni qaliya go yani ka kushi subscribe isar si no nekana kiero kana like ta ga kana yani furo sad wa kona korga hivi swan su gili ya ba ya mo ayetu ndo mejua nini marka inshallah kui hore ili jogina like di comment mimi sawa telefon mera sa ujeedan soo dhawaado waay inta ku juu hayaaba cusub baa in soo gelina alaabahan musqusha lagu dhaqda musqushu waxay ka dhigi dhala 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 sa ujeedan tani mid labaadna jams ka dhileysa misjay ana shule jams ka dhileysa intaman da shule ndana jeezi musqushana urka ad u dareemi laha qofka qofkidan way ka dilaysaa jaamska duud intana shirkadan uu yaraanaya ulaha looga tirgal walaalayaal meeshan joogno waa inaan aan hagaajisana aan ku haboonahay marka musqulaha iska carfiya iska dhaqo baashana musqusha dhalaha iska dhigtaas balaha ku noqoto waa waxa dukaan hawo dukaan ka soo gadamaan tort waxba kuma taraayaan wax yaraadana soo gaartay qaali lagaasi ado waxa kaaga fiican gurigaadan ku hagaajisid wax ku waalidtay leh aad hagaajisid taa ku fiican sana mongoje sa u jeedan Haprik Power Plus musqulaha wallahi bilay say ay ka dhigeyso ilaa umba ok marka waxaan ay soo sameeyna waa wax garantii ah record waa garantii oo isku waa marka aan aan soo baraway oo more than 4 years aan isticmaalahay way wax oo shal idarad aan soo arkaan soo hagaajin ma aha hayaaba aan 4 years aan gurigay ku hagaagsanayaan waayo aan in soo faa'iideynaya faa'iidada midka adiga kaliya nafsadaada ina faa'iideysid waxa kaaga haboon in adi walaalaha isla faa'iideysataan faa'iido wadaag la noqdo marka walaalahayga ma in la soo jeclaaday inaan in soo faa'iideeyo waxyaabaha ani aan garanayo ee qaaski ii ah inaan in soo faa'iideeyo baan ku sii galay marka walaalahayga iyo malna channelkayga dadka ku xirneen ugu soo xiran si maalim zuri ma soo booqo aad faa'iideysid meeshaanay dad maanta marwo tahay waa qeyr hadaad marwo ahayn ilaaha ku keeno 18 minute 19 marka waad kama marmin du marsan una aanu baahan waxyaabahan kama marmno inaan gurgeen ku hagaagsano way iyo place maribu ato 20 maribu ato 20 yalo hal dika dirigilinta xaqiina in ka helaan ku dheeda mo dirigilina ay soo siinaysiin aan umba alaab cusub aan in keenaya waxyaabaha cusub aan aan maanta oo ii qaaska ah bahash sa ujeedan Haprik dad ujeedan waatana Haprik Power Plus Haprik alda marka sa ujeedan waatan sawirkeed dukaamo badan waad ku aragteen dukaamaha lagu gadaa laakiin maanta maxaa kaaga maarmo tan dukaamaha lagu sameeyo laga soo gato waa biyo tan aad gurigaaga ku sameysanaysan waa dukrul mid inay ka waalid badan tahay fiir